waxa heestan si wada jira ugu luqeynaya Farxiya Axmed Cabdaawe Farxiya Fiska iyo Jihaan Siyaad Cabdulle Jihaan Jalaqsan waxayna heestan ugu talagaleen arooska walaalahooda Cali Axmed Cabdaawe Cali Fuusto iyo Hani Xasan Cumar sheegow arooskoodu ku dhacay magaalada London. Waxaa ereyada heestan iska leh abwaanka dhalinta yar abwaan Caaqil Cabdirashiid Dhaga Jilic, laxanku waa Finax, muusigu waa Daniel, soo saaristu waa anigoo ah Cabdinaasir Cerro. Dhegaysi haboon. Mina
سودني غوركي كمقصود نيجوركينا كمقصود نيجوركينا